مناسبتان وحلك كل كلا وريجي نجاسمي وري وزارة وحبرشد هي سينس كسومال لان يا جاسمها عصية مدحونا سومال لانو ساق مع عبي وزارة داسي أو كقف سونته وتلام بازيت ورا مجال دهرجيسا هي وحكس وقيب قال وزيرك وحبرشد هي سينس كسومال لان أحمديري تورنو يساق ولا تلا وزيرك حجنك وزارة داسي أجاسمي الواحد يو يا قاركم الشقاله وزارة داسي وقهرين وحال كاسي هذا الكشيء وزيرك وزارة وحبرشد هي سينس كسومال لان أحمديري تورنو يساق ولا تلا وزيرك حجنك وزارة داسي يا جاسيو كوميدا وسرد ويجا اسمها عزو وسارة لا صام جعبي استوى كلنا سكوتي اجاسمي هرو وسارة داسي. إنه هل كان إن أريد تكلم إنه هل كان استوى من أول حوي حلو رشيد طلبة اجاسمي وجود أو هنتي آه طلبة اجاسمي وجود أو طلبة طبعا أنه استقالي يدو أنا وسارة دوح برشاد أنا إيماني اجاسمي وجود خوره این بخواهد سرده گذیت خوب ریگی احمد آبکار مرکی یکو خریسی رسپارتی لب دو دبوا حنا سپر نی سامین تو قصه خارکه اندی بی توگ احمد آبکار وی مرکه ها اگه سیمه گود ای وسارده بالکشیگا مرکه مرکی قصه خارکه لسامی ای هاتانا خورم گلینتا آما پرستیش کلودی ایو هر کار نگلش گیه وسارة داسي في عنا وقصة نوية وحياة نوقة بحرين رنتينا وحوها إن وحوي أحمد أجلس موجود أو حول كرة أو مسكح فرن أو طلقات بدن أو فلكس بلا وحيس كنت درسناي أستعمل بدن وهو جامي تلا هذا هي وهو جامي اللي هي أجلس موجود عصمنا رنتي كالسوني بوحدة ولا مركي اللي يلو ولا كلام بدله أجلس موجود وأصير ويديو ده واحد صار نسا مرت وطلعوا كم كانوا قصوا كلام قصوا قرء أما هنا تلا قصوا قرء لكن بركي ليش شيء اللي يقولوا عبد سا بركي هو رد نقص كوا صغير توري وقوا فرحة ترى أنا يا أكبر فرحة صرنا هو ما نقولنا أجلس بقول ده دورة ما تلاقي بلابو وسارتي فريت هذا يو أبريش في دلي ده هذا كم سؤال ليد كده هو كامين يا أنا أحب أن أكون في المكان الذي يجب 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 أن أكون في المكان oo kamid ah tirkii soo shaqeeyay soo yar qabashada qaranka oo kamid ah agaasimayaashi muddo dheer ka soo shaqeeyay wasaaradda qabashada oo aniga lafteeda ku soo dhaweeyay waxaan leeyahay hambalyo halka tartayna aan jiro jeedina inaad mas'uuliyadda qaranka oo isaad ka sii wada doonto runtii waxaan soo dhaweeyay agaasimaha cusub ee wasaaradda qabashada ee sayniska loo soo bedelay dr abdulrasaaq jaamac nuur oo runtii aan weyn u waayayna kamida haaga sidaasha technocratic marka laga hadlayo gaasnimo muddooyinka ugu dambeysay ilaa 7-8 sano ka dambeysay wasaaradaha kala duwan ee qaranka u soo shaqeynayay isagoo inta badan wasaaradaha ka soo shaqeeyay maantana taariikh iyo sharaf weyn oo tahay wasaaradahan inuu kamid noqdo agaasimayaasha la shaqeynaya sano waxaa la soo dhigo geestooda waxa hadalka iska daba qaatay agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo soo kala tola agaasimaha uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland waxaan jecelahay marka inaan si kaliya laab leh aad igula soo dhaweysaan adiguna agaasimeena guud ee cusub Dr. Abdulrasaaq Jaamac Nuur iyada si kaliya laab ugu soo dhawow baad waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii aad iyo aad baho balaadhana saaka lagu sheekeeyay inaad runtii aad ku soo beertay maanta baax badan aad ku soo beertay kale wasaaradda waxbarashada doontaa shaqaalahana waxbarashada doontaa cid kasta oo shaqaysana waxbarashada laakiin si guud wasaaradda runtii wasaaradda waxa leh sektorka marka waxbarashadu waa sektor balaadhan haddii yaro kooban ka soo qaadno waxaad la shaqayn doontaa marka guddoomiyeyaasha waxbarashada oo gobolada kaaga wakiila oo markaa shaqo culus haya oo afar iyo toban guddoomiye waxaad la shaqayn doontaa marka guddoomiyeyaal degmo waxbarasho iyo degmooyinka jooga dalkeena ilaa 100 iyo dhowr degmo ayuu leeyahay waxaa soo degmaa runtii wada shaqayn doontaan
waxaa kale jira marka hay'adaha caalamiga ah ee wasaaradda la shaqeeya iyo kuwa maxalliga ah ee ururada muwaadiniinta inta markaas sidaa tifkaamka u shaqeysa hay-adaha sharciyadu waa kale waa weynaadaan a kale yaraadaan waa ilaa 15 hay-adood marka wasaaradda la shaqeeya qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay mashaariicdaybu ku soconin laakiin waa hay-adaha wasaaradda la shaqeeya ee wada shaqeyntuna inta badan dhaqaaliya lacag kuma xilnaa laakiin waa dadka runtii wasaaraddu ku socoto garbaheeda ah aad ku duuli doonto si la mida marka hay-adaha maxalliga iyaguna ilaa 8 hay-adood baa ugaka xoroojinta kale kugu qoreynay si active marka ula shaqeeya wasaaradda ururada waxbarasho ka shaqeeya lagama badiyo marka kuwaana waad la socon doontaa insha allahu tacaala si guud haddaynu eegno markaa buugga xilwareejinta faahfaahinta inta badan inkastoo isaga laftiisa aanada faahfaahsanayn aan xogta waxbarasho lagu soo wada koobi karayn hal buug oo runtii eegaasi muwaxadada iyo madaxda kale wasaaradda aad xogta inta badan ka wada heli doonto aniguna wixii adiga baahato markaa mar kasta aan garabkaaga la taaganahay xogta haddaynu si guud u eegno shaqaalaha wasaaradda waxbarashada maanta kugu wareejinayo tiradooda guud waxa weeye waa 7250 shaqaala waa inta bayral ku jirta wey shaqaalahaas markaa waxaa ka maqan kuwa dheeflaanta ugu shaqeeya qaranka ee mutadawiciinta ah oo runtii igu maalinlama hawsaamaan qoladaha mutadawiciinta ah halkan laakiin sharciyan kuma qori karayno laakiin buugga xilwareejinta way ku xusan yihiin dadkaas wuxuu baahay markaasi madaxweynaha qarankuna ballan qaaday 2023 inteena noolaata fayralka dowladda in lagu wada daro macalimiin bay u badiyay laakiin qaar kaloo ka shaqeeya xafiisyan way jiraan shaqaalaha 7000 haddaynu kala qaadno macalimiinta inta tabaashiirta seeta wax dhigta waa kuwa anigu aan ugu jecelnahay adnaada kale aan jeclaan doonto waxa weye 5517 qof figureska meelaha qaar wax iskara bedelaan ba lagaa laakiin waa inta badan waa rasmi xafiiska HR-ka kula sixi doonaa hadda xeelaa qaar figurku khadamo shaqaalaha kale xafiisa ka shaqeeya ama kormeerka ama darawalada ama waashmaana ama shaqo kaloo lagu taageeraya marka wasaaradda qabta waa 1780 qof markaa shaqaaluhu gudahaan saasay u kala baxaan hantida wasaaraddu waxay ka koobantay markaa dhismayaal iskuullo gaadiid guryo waxaas oo dhan halkaasay kugu qoran yihiin waxaa aan aada iyo aada iyo aada u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee maanta xilka igu wareejinaya oo ah archive ay wasaaraddan u leedahay xogtii iyo taladii iyo tusaalihii intaasoo dhan nasiib wanaag haddii cid laygu dhiibi lahaa reer berson kii baa laygu dhiibay waayo axmed aada baan isugu dhownahay aadna saaxiib baanu u nahay marka alxamdulilah taasuna waxa weeye waa waxii soo kordhay axmedna ballanqaadkiisa ka sokow xitaa haddaanu ii ballan qaadi lahayn inta guriga ugu tagaa odhan lahaa waxaasaan u baahanahay marka waa qof aan haysto isku hallayntiisa iyo wada shaqayntiisa ammaan badan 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 baa laga sheegay waxaas oo dhan waxaan ku xoojinayaa hal arrin hadalka cad haddii hadalkaasu meeshaas goobtaas uu ku xun yahay hadduu ku wanaagsan yahayba hadalka xaqaa buu ka sheegaa goobo badan goobo dhowra oo aan isugu nimi oo qaar ay nala joogeen madaxda waddanka ugu sarraysa ninka keliya hadalka cad ku dhiiraday isagu ahaa marka geesinimadaana waa leeyahay xamsad alxaa wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa howlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada io dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab
adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugu la socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahab Shield Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahab Shield Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahab Shield Group